xiriirka ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ah xiriir diblomaasi oo dhinacyo badan leh. Xiriirkan ayaa ah mid ay taariikhdiisu fog tahay, kaasoo soo bilowday xilligii ay dowladdii cismaaniyiintu maamulaysay dalka Turkiga oo magaalmadax ay u ahayd Istanbul, taasoo ahayd dowladda Islaami ah. Waxaa koonfurta dalka Soomaaliya booqasho ku yimid hogaamiyihii cismaaniyiinta. Xiriirka labada dal ayaa la sheegay inuu soo jiray ku dhowaad 300 sano. Shacabka labada dal ee Turkiga iyo Soomaalida ayaa caqiide ahaan waxay isaga mid yihiin diinta Islaamka. Xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ah mid sare u kacay markii uu booqasho rasmi ah ku yimid dalka Soomaaliya 19-kii bishii Agoosto. Madaxweynaha haatan haya talada dalka Turkiga, Recep Tayyip Erdogan, sanadkii 2011-kii oo xilligaas uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, isaga iyo wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Turkiga iyo ganacsato u dhalatay dalkaasi, taasi oo beddeshay fikirkii ay madaxda caalamka ka qabeen Soomaaliya ee ahaa in aan la iman karin. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa markii uu yimid magaalada Muqdisho waxa uu booqday dad barakacyaal ah oo ku noolaa magaalada Muqdisho, taasi oo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku farxeen. Waxayna bilowday sanadkii 2011-kii dowladda Turkiga gargaar bini-aadinimo oo ay siinayeen dad barakacyaal ah oo ku noolaa xerooyin ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saameyn ay ku yeelatay abaartii ka dhacday dalka. Sanadihii 2010-ka ilaa 2020-ka xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu gaaray meel aad u wanaagsan. Labada dal madaxdooda ayaa booqashooyin joogto ah ku kala taga labada wadan, taasina waxay keentay in wadanka Turkiga uu saaxiib iyo walaal ka dhigto shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Afrika. Marka laga soo tago iskaashiga labada dal, dowladda Turkiga waxay ka qayb qaadatay soo celinta bilicda iyo quruxda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana laga hirgeliyey in dib loo dayactiro wadooyin burburay, goobaha caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha garoonka diyaaradaha iyo dekedda oo la casriyeeyey. Dhismaha xarun lagu tababaro ciidamada Soomaaliya wuxuu kaloo Soomaalida siiyey deeqo waxbarasho oo ay ku bartaan dalka Turkiga. Dhismaha safaaradda ugu weyn qaaradda Afrika ay leedahay dowladda Turkiga oo laga dhisay gudaha caasimadda Muqdisho, taasina waxay sababtay in rajada dowladnimo ee Soomaaliya ay soo noolaato. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiisyo is-afgarad ah oo la xiriira inay iska kaashadaan horumarinta dhaqaalaha, maalgelinta mashaariicda beeraha iyo xoolaha nool, isweydaarsiga hiddaha iyo dhaqanka. Heshiisyada ay kala saxiixdeen labada dal ayaa ah mid dhabbaha u sii xaaraya Soomaaliya oo gaarta horumar dhan waliba leh. Cumar Maxamed, kulmiye magaalada Muqdisho.